السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آد بعد مهسنتين لما تين بدت وينها شرفت لها دي بدي جدوبك وكل نور الدافع عالم كا تاجرسن أما عن السودان كواهي ساق وحنزل شيء جيا حكومة دي تاجان تو حي سوق سوارن وأنا جاي سوق سيا وصدح ما عشان يلا قبل كتقدر مقال ما تحس برعه بريس كنا حويا تليفون كي يسوي عين لكن waxaan idin sheegayaa arintaas waxa weeyaan arin aan la filayay oo aan walba ku tala galay oo lagu dayi doono wararka waxa soo geeyay ninka leeyahay maxamed kaan axmed hadii aad cid xireyso oo sharcigaagu qabanayna xasan sultan xasan ah la xiro oo ha qabto iyo buur madow oo ku hadlaya wixii aad ogeydeen walaa waa naga baqaa 7 sanadood baan xilka ku fadhinay oo ay naga baqayeen garxajis kiila haa uu joogaa waxa weeyaan waa buur madow sultan xasan oo ololiyay dabka fidmadu way hurudaan ninka toosiyay nacdana ku dhacdo kii toosiyay fidma kasta ayaa joogay xira haddaa xiraysaan saaga waxaan idin sheegayaa xukuumaddii jeegaantu waxay soo goysay waaran oo aniga ay soo goysay oo saddex maal casho yeelay gobolka togdheer magaalada madaxiisa burco bariis kuna waxa weeyaan telefoonkayga way soo wacayeen laakiin waxaan idin sheegayaa arintaas waxa weeyaan arin aan la filayay oo aan walba ku tala galay oo lagu dayi doono wararka waxa soo geeyay ninka leeyahay maxamed kaan axmed hadii aad cid xireyso oo sharcigaagu qabanayna xasan sultan xasan ah la xiro oo ha qabto iyo buur madow oo ku hadlaya wixii aad ogeydeen walaa waa naga baqaa 7 sanadood baan xilka ku fadhinay oo ay naga baqayeen garxajis kiila haa uu joogaa waxa weeyaan waa buur madow sultan xasan oo ololiyay dabka fidmadu way hurudaan ninka toosiyay nacdana ku dhacdo kii toosiyay fidma kasta ayaa joogay xira haddaa xiraysaan